taala isha noolow aa ku soo dhow magaaladaadi waxa ku hortaagan waa dadka waxa ku hortaagan waa abtiyaasha ay ku jecel waa habareerayaasha waa tolkaaga waa ilmaadeerayaasha waa Soomaalida adan walba lafweyn labada dhinacba waa weynka ka taa mashaallah wal guud taagan yahay thank you so much abtiyaasha marka waxaan ku jecelnahay thank you abtiyaasha thank you fardalle isku haya la isku faano ilaa falbay ku taala intaan waxay u soo wada bixeen farxiya kaba yare bal haddana waxaan soo dhoweynayaa fartoon garneed gabadhi Ibrahim Ibrahim saa u laafiyo jirtay fartoon garneed soo dhowow hal mise aan kaaga hormar maadaama aan ku jecelahay aa farxiyo waxa la socda fanaankeena daada yara Mustafa Habi ayaa weelinayay abtigeen aad u jecelahay markii family wada socday ahaayeen ii sheegayto inshaallah Mustafa aan ku soo dhoweyn doonaa haduu ilaahay idmo hadda waxaan ku cilinayaa fanaanada waxa la yiraahdo abwaanadeenni marmar waa isku cudbaanta create in the building yaa wixii cud macaan waa iska fanaani soo gal gabadha Ibrahim Burko ugu laafiyo ta sida fixiya ka weeyay heesaa ugu raaxaysato hadda ku soo dhoweyni salaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaat waan salaamay meel kasta caalamka kaga sugantii Soomaaliweyn ee maanta aniga farxadeeda tii hore ka duwan lama ba qiyaasi kar walaashay farxiyo intaas anaga ayadan u taagnaa waxaan leeyahay abaay soo dhawo dalka bay inu huriya hay dawla ina abe dadka wa miday xigta hay kamada ahiga soo dhawe xinta hada duuyan ku bixinaya daraja badan iyo ama hanban dusha adadi thank you so much ila derte hayga wa hayga guwa adiya fanaana daqaran ka soo maali iyo afanka farxiya ka wayare ama hanteedu waa afasi farimaha galabta soo maalida la faray farxad ku nool walaa lagu baryay inshaallah soo dhow inaadeer macaan walaashay macaan fartoon soo dhow walaashay walaashay safi jewelry oo bay waa tahay waxaan hadna soo dhoweynaya hana assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh in Soomaalidu markii ma taqanay qof caan ah meel uu tago inta badan ma taqanay hadal far badan oo aan waxba ka jirin iyo ma taqanay baraha bulshada ay soo bandhigaan in fanaanada weyn ee farxiye kaba yare ah qof legend ah in hadal adag geesi ah absanin yaa ma taqanay xalay waxa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Nairobi in farxiyo kulli waa fanaanad qaran een waa fanaanad codkeeda deen kasto Soomaali maqlay oo garan karade wax ma taqanay la qorax maxaa yiri saab ma qari Soomaali jirin marka een waxa wax hada qof uu qarin kara ma taqanay ma ahan taasi waa matan waa amaanta iyada ay mudan tahay weeye marka taan rabo inaan ka hadlaa marka waxay tahay farxiyo marka ay timid Kenya miyaa la xiray misamaya arrimaha san doonay halkan inaan ku falanqayn hadii ay biirado laakiin saadi aku cusubta channelka subscribe saaro like iyo share inta waa muhiim in farxiyo markii xaalay timid magaalada si qurux badan ba ma taqaan loo soo dhawey fanaaniin jirayaal wariyaal inta ma taqanay waa ka qayb galeen soo dhaweynteeda balse dad badan oo waxa jira cadaw ah oo inta badan aan jecelayn dadka caanka ah in marna ku soo qoray Facebook-yada meel la mid ah heel uu dhintay wax la mid ah iyo heel waa la xiray iyo hadal aad aan soconaynin ee baraha bulshada inta badan ay la wadaagaan in maanta nis hore waxa soo baxday oo dadka inta badan isdhex qaaday magaalada ee farxiyo waa la xiray farxiyo kaba yara way xiraan tahay iyo hadal far badan oo ma taan soconayn aniga ahantay meel kale duwan ba ma taqanaya aad la iga soo wacay oo igu weydiinayo la dhahay warde madame idinku aad dhahdeen maxuu anaga waxa qadan soo gudbinaa ee say wax u jira gabadhaasi ma xiran tahay mise ma xirno balse markii baaritaan ma sameeyney dadkii ugu dhawaa yaan ma taqanayaan la xiriirnay ee dadkan la xiriirnay ee arrimahaasi inuu xaqiijiyay ayaa ma taqanay waxa kamida in wariyaha weyn ee legendka la yaqaan ee Hodman Adceed kana mid aha dadkii sida quruxda badan ee ma taqanay ee qeyr la cadiha ee gabadha fanaanada u soo dhaweeyay ee mar aan weydiinay in xaaladda gabadhu ku sugan tahay xarigaasi waxa ka jiro ayaa ma taqaanay Hodman waxa ay tiri sida tan een hadu waxa live inagu jirto een Hodman Adceed oo ma taqaanay kamid ahaa dadkii ma taqaanay sida quruxdan u soo dhaweeyay een farxiye kaba yare een Hodman ku soo dhawow
بدان ميديا عكاش ومهاتسنت هاي والسلام يا ديجيو دوريشة بدان ميديا إن وحن حالي حلي تنبه إن مقالد نيروك سودويني إن فرحية كبيرة أو كسوق عيد انتي تلك مريكانكا عرمتي سودوين بروح بدن أيا لوغو سمي مقالد نيروبي ضد بدن أو أنا سوكو بكرين أيا كقيب غاتي سودوين تفنانة ده إن رودتي وكل هالكا وحيو ماتي أرمو إن كسابسن فن إيو ماركتي أرمك كلي ماركا سودوين بروح بدن أيا لوغو سمي رونتي إن فنانة ده ما وح شو يقمن دون تعملكي هدا ميسانا والله وحي شكتي إن إني فيلم أي أيضا أترشكت هاي محمد برستمول نوكي هاي أطوري إن أي هل كان أقصة من دونان البروغرام ماركا كلي إن أرماس أوي معطي وين تشوكته ها هم ما أركن قروح تصير قروح بنيل سودويجي لكن سمركي وحاسوق علي بره بالشدة إن هذا الله شيء جيو ده هيو إن فرحيو والله حري إن أردت أسمع تكلم إن ولا أردت سمعت ده حيكون مهما هذا إن فرد الله إسكو هاي إسكو ما فانو إن فرحيو إن سيد الله سودوي كل يوتيوب ده كتير تعمله بس هو قلني إن وحافي عن مرك هذا ذن قف إن هذا وناك شقين كرنو هذا وناك أبور كرنين إن هذا وح معنا هو عين كرن هذا وأسمي ست أما بومبون سو واحد قف في عين هاي إن كلي وركن وقصو قاري وح هذا قال افتي معنا كلي تضم بس ألف وقصو قرسي أو كي أمبراه بشدنا سوق لي سواء إن عكاش عنده سوري هال هما هذا الكم تشروه عكاش مرك إن متشرا واحد يبغى هداي إن فحي إلى هوتيل كذا مركي حلقة ليس أنا جالس عني عربوتك مركز سوق رح بدنا يلو سدوي واحد يبغى هداي يو حرقة يو حرتان آه معهن مش واحد متشرا سدوا كل واحد وين إن فصدان إن أقف عيدستو فرحية ولا قلت عليها نيروبي وكبر معرفت قالئة فنانة عبد حسن له سما فراء قلبي في عن مرك أنت أصور أنت كأنت أركوايان إني بومبونيا واحد نشرنا أي سمايان أو حمان ماركت أي سوق قليان وضعيفني ما ليك رأيتي لكن وحنكو عضينية فرحية إن أنا لحرنن لبعت رأيت سوتشينن ماركت أي سن بدنا قطعت يعني هوتيل كذي تاسي وحي هاد خدمان عدعيد او ينوغو ورميسي اما كور بحينيسي سيداي وحو اجران مركا وحاق روح بادن سيادابو سوماليدو ان انت باداني لوغو دادالو وحياغا متقاناي السحدة وحيابا هرونتا فيري اديغو يوتيوب كادا كشاقيسان ايو اديغو فيو اسرادين العاك رادين ايو حدنا حوالا حلال واتشاقيسان كرتا بل سها دي مركستا اتكو داداشو ان جنرال كادا اسو غريسو هذا لا بين وحبا ان كجيرين دي كاستم كوغو خيران يي داد كما تقناي هوستغي اي اديغا ماركاستا اد او حدشو waxay noqonayaan inay marka dambe ay sa ku daawanin in bulshadu dhaxayay ku noqoto qof ceebaysan oo waxba aan ahayn marka waxa qurux badan markasta in markii hadal asoo gudbinayso ama ad bulshada la hadlayso in marka horeysa ad baaritaan at least hatta dhowr qof oo garan karta inay u dhawiyeen qofka asaga ah ama laga heli karo aad wacdo aad ka raadiso een hadda anaga maanta inta raadinay at least aan waxa qaadatay hadda een 30 daqiiqo iga qaadatay een raadinti in aan helo qofka ugu dhow waayo hodman waxay noo sheegtay inay ahayd qofka intuu waday hoteelka geeyay kuna hubo meesha ayda inay joogto lana hadashay wax dhib ah ma taqaan uusan jirin dibka xuquuqba ka iimaan qofkan waa citizen american wadan bay soo booqatay wax dhib ah kama dhaxay wax dad ma dagaalsana marka maxaa keenay marka in la yiraado muxuu aha waa la xiray iyo wixii lamid waxa kama jir wax ayda waa propaganda ama waxa ka jirin way marka dadka een yaan ma taala khalkhal gelinin dadka ma taana yaan cabsi la gelin marka waxa idii sheegaya runta een ku dadaalno hadii ay bayraado dawadiyal intaas baan ku soo koobaya barnaamijkan isaga ah ee ku dulmarinay ama ba in ku falanqeynay waxa ka jiro in een xariga la sheegayo farxi kaba yare iyo in kale inta barnaamijkan mid ka xiga kulmaha hadii ay bayin macni kaga tagaya saasina bad kale